kulanti waxaan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno studiyana ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijkan idinku soo fool la daawadayaal ayaa si kooban waxaan uga hadli doonaa maxaabiis cafis uu fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo rag la filayay in ay maxaabiistaasi ku jiraan oo magacyadoodii laga waayey. ilaa iyo 547 qof oo ku xidhnaa xabsiyada Somaliland ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhammaantoodba cafis guud u fidiyey, iyadoo loo eegayo dhibaatada sii faafaysa ee bulshada dhexdeeda haatan caalamka oo dhan saameysay ee cudurka loo yaqaano coronavirus ama COVID-19, taasi oo la diidan yahay in meelaha lagu tuhunsan yahay in dadku ay si dhib yar u qaadi karayaan ee xabsidu ay ka mid yihiin in dadka aan dembiyada waaweyn qabin oodda laga qaado. Arrintan waa mid caama oo guud ahaan caalamka oo dhani ay ku tallaabsanayaan, meelo badanna la sameeyey in maxaabiista qaar ka mida la sii daayo la cafiyo si markaasi aanu xabsiyada ugu faafin. 547 qof ayaa markaasi saamaxaadaasi lagu sii daayey, taasi oo ilaa iyo sabtida ugu dambeyn ooda laga qaadi doono, qaarkoodna la sii daayey. 547 qof ayaa Somaliland waxay ku sheegtay dad aan dembiyo waaweyn qabin. Haddaba arrimaha la filayey ee 547 qof laga dhex eegayey ayaa waxay ahayd in uu ku jiro Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isagu haatan muddo sannada ku xidhnaa xabsiga magaalada Hargeysa, marna loo gudbiyey xabsiga Mandheera, ha yeeshee markii dambe dib looga soo celiyey iyadoo lagu xukumay ku dhowaad 4 sannadood. Haatan ayaa wararku waxay sheegayaan in Cabdimaalik Muuse Coldoon aanu ku jirin afiskaasi 547 qof ee madaxweyne Muuse Biixi uu cafiyey. Si gaara ayaa markii liiskaasi la gudbiyey 547 qofa ayaa xafiiska madaxtooyada Muuse Biixi waxa uu si cad u diiday in uu liiskaasi ku jiro Cabdimaalik Coldoon uu saxeexo. Dabeetana waxay noqotay in laga saaro liiskaasi oo la go-aansado, madaxweynuhuna uu go-aansado in Cabdimaalik Muuse Coldoon in uu kusii nagaado ama kusii jiro xabsiga. Runtii waa arrin shacabweynaha reer Somaliland oo dhan ay filayeen markii ay ka waayeenna ay aad uga xumaadeen. Durba waxaa bilaabmay dad markaasi codsiyo soo gudbinaya oo madaxweyne Muuse Biixi mar kale ku celinaya in arrinkaasi uu dib ugu noqdo oo uu sii daayo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isagu ku jira xabsiga magaalada Hargeysa. Ma jirto sabab gaara oo madaxweynuhu uu farta ugu fiiqay in dembiga Cabdimaalik Coldoon uu ka duwan yahay dembiyada dadkan la sii daayay ee 547 qofa. arrinka labaadna waxa weeye, Cabdimaalik Muuse Coldoon ma ahayn siyaasi loo xidhay siyaasad, waxayse u ahaa nin fekerkiisa loo xidhay. Xukunkiisa 4 sano ku dhowaadka ahayd ee ay maxkamaddu ku xukuntay ayaa daawadayaal waxaa ahayd qoraallo uu kusoo qoray Facebookiisa oo ay ka mid ahayd taliska Muuse Biixi waxa uu hayaa tubtii talisyadii ka horreeyey ee diktaatoriinta ahaa. Waxaa kale oo ka mid ahayd jaamacadda Abaarsi oo Abaarso oo iyadana uu ku sheegay dhaqan xumo qalaad in ay ka jirto oo lagu ababinayo ama lagu tarbiyadeynayo ubadkii Soomaaliyeed amaba dhallinyaradii halkaasi wax ka baranaysay. Labadaasi qodobba waxa ay ku noqotay madaxweyne Muuse Biixi laf dhuungashay amaba arrin uu markaasi ku kala furfurayo siyaasaddii Somaliland amaba uu madaxweynaha si gaara u durayo. Taasi ayaana keentay inuu markaasi ku hayo xabsiga oo haatan laga reebo liiskaasi 547 qof ee ooda laga qaaday ahaana maxaabiis ka tirsanayd jeelasha amaba xabsiyada wadanka Somaliland aan idhaahdeen. Tusaale haddii aan soo qaadano, 2 toddobaad ka hor ayaa waxaa la sii daayey rag qaarkood ay geysteen dembiyo dil ah oo weliba arxan darro ah, kuwaasi oo lagu tilmaamay dembiyadoodu in ay ka qayb qaateen xasuuq ka dhacay meel u dhaxaysa Gebiley iyo Kalabeydhka sanadkii 2018.
waxa kamid ahaa nin ay isku beel yihiin madaxweyne muuse biixi cabdi oo lagu magacaabo cawr xareed oo isagu ah nin da-diisu aada u weyn tahay, 2 toddobaad ka horna la sii daayay oo xabsiga laga sii daayay iyadoo lagu soo eedeeyey dembiga loo haystayna oo ahaa in 4 qof uu dilay. Xasuuqaasi ka dhacay inta u dhexaysa Gebile iyo Kala Baydhka ayaa dad gaara lagu laayay. Dadkaasi waxaa markaasi lasoo qabtay 3 nin oo lagu kala magacaabayey, mid ka mid a Qarxiye, midna lagu magacaabayey Maxamed Jinni, midna lagu magacaabo Cawr Xareed. Maxamed Jinni ayaa maxkamaddu ay sii daysay markii dembigaasi lagu waayey, laakiin 2 nin ee kale ee Qarxiye iyo Cawr Xareed ayaa xabsiga loo taxaabay. Cawr Xareed ayaa haatan ah ninka isagana lasii daayay 2 toddobaad ka hor iyadoo loo haystay inuu 4 qof oo beesha Samaroon ka socotay uu isagu gacantiisa ku dilay. Raggaasi aan hadda ka sheekeynayay lasoo xidhay ayaa sannadihii 2009 ama 2009-kii ilaa iyo 2013-kii qaarkood lasoo xidhay oo ay xabsiyada ku jireen ilaa iyo intii haatan laga sii deynayay 2 toddobaad ka hor. Arrimahaasi waxa ay muujinayaan in sharciga loo eegayo la jiifiyaano bannaan amaba ninkii markaasi dal naga leeyahay amaba lagu tuhunsan yahay in madaxweynaha uu markaasi ay isku beel yihiin amaba isku xaafad yihiin inay u dhowdahay sharciga in lasii daayo oo la yidhaahdo dembigiisii waa la cafiyey. Si kastaba ha noqotee, 547-kaasi qof ee xabsiga laga sii daayay haatan ayaa waxaa dadka reer Soomaaliland ay aada u xumaadeen markii ay sidii horeba aan u sheegay ay ka waayeen Cabdimaalik Muuse Cooldoon oo isaga looga tegay xabsiga amaba halkii uu ku xidhnaa. Dadka u dooda xuquuqda bini-aadamka iyo dadka markaasi sida firfircoon arrimaha bulshada uga muuqda iyo weliba wariyaasha gobolka Togdheer ee Burco ayaa iyaguna markaasi codsi usoo gudbiyey madaxtooyada, waxaana ay ka codsanayaan in la sii daayo Cabdimaalik Muuse Cooldoon oo isagu sidii hore baan u sheegnay muddo sannada ku xidhnaa xabsiga magaalada Hargeysa, hadda ka horna loo gudbiyey Mandheere hayeesha la soo celiyey, waxaana ay ka codsadeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in uu il gaara ku eego oo uu sii daayo. Inkastoo caafimaadkiisu u wanaagsan yahay, wax gaarina aanay haysan Cabdimaalik Cooldoon, haddana waxa ay ina tusaysaa in ragga qaarkood la sii daayay sida kuwa dilalka loo haysta oo kale, isaga oo markaasi Facebook-ga qoraal ku qorayna lagu sii hayo xabsiga, waxa ay muujinaysaa markaasi in aanay cadaaladdu weli ahayn heerkii laga filayay in shacabka loogu dhex ahaado reer Soomaaliland. Cadaalad darradaasi ayaana keenaysa in markaasi kiisas fara badan oo Cabdimaalik Cooldoon uu hormuud ka yahay in ay xabsiga kusii jiraan oo lagaba yaabo kuwa Cabdimaalik kasii liita in ay ku xukman yihiin xukun dheer, iyadoo markaasi qaarkood ay qoraal qura u xidhan yihiin. Laakiin haddii la waayo cid u dooda amaba cid daba socota, qof kasta oo dhibana ah oo xabsi ku jira oo cadaalad darro tirsanaya, waxa ay keeni karaysaa inuu qofkaasi kusii abaado xabsiga oo uu halkaasi kusii jiro muddo aada u dheer. Lama garan karayo sababta Muuse Biixi madaxweynaha Soomaaliland uu ilaahay hadda uga warwareegayo in uu sii daayay Cabdimaalik Cooldoon oo iminka xidhnaa in ku filan amaba ka badan intii dembigii lagu oogeeyey amaba loo haystay oo ahayd in uu markaasi farta ku fiiqay madaxweyne Muuse Biixi, uu arrimo fara badanna muujiyey oo uu caddeeyey, iyadoo jaamacadda Abaasi la yidhaahdana uu markaasi dhaqan xumo ku sheegay sida horeba aynu u sheegnay. Tan iyo intii uu xukunka qabtay Muuse Biixi Cabdi oo haatan 2 sannadood gaaraysa, ayaa dadka reer Soomaaliland waxa ay hadal hayeen in dad fara badan loo xidhay fakarkooda, kuwaasi oo qaarkoodna ay hadleen, qaarkoodna ay markaasi maanso tiriyeen, qaarkoodna ayba qoraalo ku qoreen bartooda Facebook-ga, kuwaasi oo markaasi kasbaday in xabsiga loo taxaabo oo ay muddo ku jiraan. Dhowaan ayaa la sii daayay 2 nin oo midkood uu macalin ahaa, midna uu ahaa nin gabaya ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey midkoodna in uu gabay tiriyey xilliyadii doorashadu ay socotay oo uu markaasi gabaygaasi dhibsaday madaxweyne Muuse Cabdi. Waxaa labadaasi nin lagu xukumay 8 sannadood oo xadhiga, mid ka midna waxaa lagu eedeeyey in uu qoraal soo dhigay bartiisa Facebook-ga. 8-daasi sannadood
كسكو waxaa lagu xukumay lacag gaaraysa 625 kun oo dollarka mareekanka taasi oo markaasii ay dadkii aad u yaabeen markii ay maqleen qof hargeysa lagu xukumay 625 kun oo dollar dhawaan ayaa hargeysa la siidayay waxaase dhawaan isagana la sheegay in uu xabsiga hargeysa ku jiro nin 5 sanadood u xidna qoraal uu ku qoray bartiisa Facebook iyadoo laga faa'iideysanayo hadaba amaba loo danaynayo dadka maxaabiista caafimaadkooda ayaa marka ugu horeysa waxa uu aanu mahad u soo jeedinaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in uu oodo ka qaado 547 qof oo maxaabiis aha oo laga yaabo inay u nuglaayeen in cudurku hadiiba Ilaahay uu u keeno in uu sii fidi karo mahadaasi kasoo ayaa waxa markale anaguna aan u soo jeedinaynaa madaxweyne Muuse Cabdi Muuse Biixi Cabdi in uu markaasi ilgaara ku eego dhibane Cabdimaalik Muuse Cabdoon oo aanu ka reebin dadkaasi la sii deynayo isagoo laba munaasabadood u eegaya waa munaasabada hore ee munaasabadan coronavirusku looga baqsan yahay in uu xabsiyada gaaro oo uu dabeetana dhibaato u geysto munaasabada labaad ee muhiimkan waxa weeye iyadoo la gelayo bishii barakaysnayd ay lagu soo fal leedahay bishii Ramadaan fadligeeda in uu iyadana markaasi u eego oo uu sii daayo una naxariisto Cabdimaalik Muuse Cabdoon. Sidoo kale dhinaca kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa isagana ooda uu ka qaaday ilaa iyo 547 maxbuus oo xabsiyada magaalada Muqdisho ku jiray kuwaasi oo ahaa dad aan dambiyo waaweyn qabin. waxaana dadkaasi loo sii daayay sababo ay ka mid tahay arrintan xanuunkan coronaviruska waxaan mar kale aan xasuusinayaa Soomaaliland in ay eegaan qawaaniinta caalamka oo inta badan aada isugu eeg ayna fiican tahay inaanay ka duwanaanin Soomaaliland waddanka South Africa ayaa isaguna boqolaal qof u sii daayay xanuunkaasi coronaviruska kuwaasi oo ahaa maxaabiis xabsiyada ku jiray sidoo kale haddii wararka Mareykanka aan qodob idin ka mid a aan dib idin xasuusiyo ilaa iyo 101 qof oo ku jiray xabsiyada Chicago ee waddankan Mareykanka ayaa maxaabiistaasi oo jeel ku jirtay waxaa saameeyey cudurkaasi oo gaadhay dhammaantoodba waxa uu haatan laga markaasi qabaa warwar iyo walaac weyn in ay dhibaato weyn keento haddii aan la kala furfurin maxaabiistaasi sidaasi ayaa caalamku isugu xidhan yahay oo inta badan hannaanka siyaasadeed iyo kan bini-aadamnimo uu isgarab socdaa oo ay yihiin uun dad amaba caalamka oo dhani tuulo lagu wada nool yahay oo dhawaaqeedu isgaarayo mar kale ayaan u soo gudbinaynaa codsigaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in uu sii daayo Cabdimaalik Muuse Cabdoon waxaanan u sheegaynaa shacabka reer Soomaaliland iyo guud ahaan shacabka reer Soomaaliweynba in ay fadhiga ka kacaan oo ay u doodaan in dhibane Cabdimaalik Muuse Cabdoon la sii daayo dawdayaal barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doonno waa cali xalaal oo dhammaantiin meedi kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.